turkigu waxay dhawaan bilaabi doontaa inay dhoofiso diyaaradaha lagu magacaabo hurkus blansi ee gurmadka iyo kuwa tababarada loogu talagalay misna hubaysan waa qaab casri oo horumarsan ayaa loo sameeyay diyaaradahan balse ilaa iyo haatan si rasmi ah looma shaacinin dalka ay u dhoofin doonaan sida laga soo xigtay maamulaha guud ee shirkadda lagu magacaabatay ee howlaha military ee dalkaasi maamulaha guud ee shirkaddan temel kotil waxa uu sheegay idaacadda gaarka loo leeyahay ee CNN Turkey axaddii in 12 diyuuradood oo noocood u yahay hurkos ay dhowaan dalalka dibadda u dhoofin doonaan ama ka iibinayaan mar la weydiiyey magacaabidda dalka ay ka iibinayaan ayuu ka gaabsaday waxaana uu sheegay in aan weli heshiis ku dhicin sidaa daraaddeedna uusan weli magacaabi karin dal ahaan cidda ay tahay in laga iibinayo shirkadda Thai ayaa soo saarta diyaaradaha lagu magacaabo hurkos ee loogu talagalay gurmadka iyo tababarada ciidanka iyagoona weliba qaab casriyeysan u samaysan marka laga soo tagay inay yihiin diyaarado lagu tababaro duulayaasha sidoo kale diyaaradahan waa kuwa ay casriyeyntooda ku baxday miisaaniyad aad u hooseysa balse si adag u shaqayn karta iyadoo qaban karta hawlo ay ka mid yihiin fulinta weerarada furud howlgallada sahaminta hubaysan maadaama iska caabin karta weerarada cadowga muddada ay howlaha sahaminta ku guda jirto weerarada fudud iyo sahaminta hubaysan ee ay fuliyaan diyaaradahan waa mid ay ku bixi karto miisaaniyad fudud iyagoo aan wajihi kara hanjabaadyada cadowga ee halista badan kuwaasoo weliba awood ahaan aad u sarreeya arrintani waa mid waaqic ah misna ku turjumaysa xaqiiqada guud ee goobaha dagaalka waqtigan iyadoo la ilaalinayo awoodda tababareed ee horumarsan ee ay leedahay diyaaraddan waxay sidoo kale 7 xarumood ku leh dibadda haddana sidoo kale diyaaraddan waxay kaloo kuu sahlaysaa una fududaynaysaa qofka adeegsanaya inuu diyaaradda ku qaado xamuul culayskeedu yahay 1500 oo kiilo taasoo u dhiganta 3306 radal looguna adeegsan karo fulinta howlgallo dhib badan iyagoo ku duulaya weliba joog sare oo hawada ah xataa goobaha juqraafi ahaan aysan sahalka ahayn waxayna howlgallada fulin karaan habeen iyo maalin awoodda xamuulka dibadda ee diyaaradda waxaa ka mida bambooyinka noocyadooda kala duwan iyo rasaasta qoryaha laga rido sida gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano atintaangiga gantaalada lagu magacaabo untas sidoo kale gantaalada la yidhaahdo cirad ee loogu talagalay laysarka iyo culayska waxtarka leh waxaana soo saartay baaritaanada warshadda difaaca iyo maxadka horumarinta ee hoos yimaada golaha cilmi baarista saynarka iyo tiknoolajiyadda ee turkiga waxay sidoo kale soo bandhigi doontaa 2 nidaam difaac oo isugu jira 12.7 mm iyo 20 mitir oo ah qoryaha nidaamsan ama gantaalaha noocooda balacu gaarayo 2.57 mitir ama bambooyinka ee tababarka loogu talagalay madaxa shirkaddu waxa uu rajo ka muujiyey dhoofinta shirkadda Thai ee diyaaradaha qaybta howlaha saaminta xeeladeed iyo helikabtarada weerarada ee attack iyagoo doonaya inay u dhoofiyaan dalka Filibiin balse arrintan waxa ay ku xiran tahay ogolaanshaha dhoofinta matoorada diyaaraddaas oo Mareykanka laga keenayo madaxa shirkaddu waxa uu sheegay inay u wacdeen dhanka Ukraine oo uu iskaashi military dhanka warshadaha difaaca kala dhexeeyo iyagoo la galay heshiis ay kaga iibsanayaan matoorada diyaaradaha attack 2 iyo helikabtarada ta 969 dhinaca kale waxa ay Turkigu ka hadleen talaabada ugu dambeysa ee Mareykanku si rasmi ah dalka Turkiga uga saaray barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 kuwaasoo la filayay Turkigu inuu qayb ka noqdo waxa uu yiri F-35 haatan jadwalka nooguma jirto balse diyaaradda lagu magacaabo TFX haatan wixii ka dambeeya shaqadeedu waa hawl u taala shirkadda waxa uu yiri isagoo ahamiyadda diyaaraddan ka hadlaya waa inaan si dhaqso ah loo dhammaystiro howlaha diyaaraddan waxa uu xusay ahamiyadda diyaaradda iyo inay hadda ka muhiimsan tahay sidii hore loona baahan yahay si dhaqso leh in loo soo saaro kotil waxa uu ka hadlay baahida loo qabo qorista injineero cusub oo shirkadda Thai ka caawiya hawshan waxaana uu ku casumay injineerada da'da yar ee xiiseynaya barashada iyo ka howlgelida warshadda difaaca inay la shaqeeyaan shirkaddooda waxaan hadda haynaa 4,000 oo injineer oo ka shaqeeya Thai
waxaan u baahanahay inaan kordhino tirada injineerada ilaa 10,000 oo injineer aan gaarsiino. Waxa uu intaas ku daray inay baahi weyn u qabaan hadda 6,000 oo injineer, kuwaas oo dhammaantood ay u baahan yihiin. Mareykanka iyo 8 waddan oo kale ayaa wax maxkamad jiraan ka dhigay heshiiskii 2006-dii, kaasoo Turkigu qayb uga ahaa barnaamijka diyaaradaha F-35. Waxa uu qorshuhu ahaa inay ka hawlgalaan soo saarista diyaaradahaas iyagoo sii horumariya lacagta 100 dollar oo ah F-35, kuwaas oo ay heli lahaayeen dhowaan, balse heshiiska Mareykanka ayaa burburiyey. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa arrinta ka soo xigatay sargaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Mareykanka oo sheegay isbuucii la soo dhaafay Washington waxa ay ka saartay Ankara barnaamijka iibinta diyaaradaha F-35 ee loo sanadka 2019 la saxiixay. Waxay ku doodaysaa gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ee S-400, kuwaas oo ay soo iibsatay Ankara uusan marnaba la jaanqaadi karin nidaamyada NATO, sidoo kalena ay u adeegsan karaan Ruushka arrintaas inuu si qarsoodiya uga helo xogta iyo faahfaahinta qarsoon ee diyaaradaha F-35. Turkiga ayaa si kastoo ay ahaatee waxa uu dhankiisa ku adkaysanayaa in S-400 uusan ku milmi doonin nidaamka difaaca ee NATO, isla markaana uusan khatar ku noqon doonin xulafada, maadaama Turkigu qudhiisu NATO uu qayb weyn ka yahay.